القاشة وحجرت كوايل كي يقيبها كلا دون يبل شذا كنا والدقمة أوج قبل كسرار وما أنت شفت لا يدك قبته هوتيل كنا استيح والدقمة أسيوج أيك هذا اللي حارد قلب سنة دن كبارة أيك تاجن دقمة أسيوج ينواح جدا وحنا قيل دن حكم كموتي أنا بارت كل الكواب شت الدقمة أسيوج شذا كلا القاشة وحجرت كني وحاي عبش حكم كموتي أنا سلمر كان شذا فين توقعيليان أما ملك قبل كسرار يوري وجود دابارها قبل كسرار الشيجين إن أنا وحتى كلا أسيوج أرسين تد كيابارو استميان كنا degmada oog iyo nawaaxi geeda waxayna baaq kama dambeysta u direen madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo waliba gudida abaaraha heer qaran waana kuwan iyagu arimaasi ka hadlaya aniga oo ah Aqal Maxamed Diiriye Kane qoqaasha caaymay aan gobolka Saraar degmada oo ka tirsan Paris oo dadkeen in badan ilaa 600 oo qoys oo ayra oo uuskoodi oo ka dhamaadeena magaalada oog bay soo gashay marka dadka waxaan u sheegaynaa dawladda iyo gudida abaaraha yeeshay waxaan u sheegaynaa in hadda loo raaco qaab ahaydan oo ma idin soo warbixin dadkaasu inuu tii u dambeeyay taagan yahay rabbigoodba inka dawladdu guntanay hay'adu wax keenayeen dawladda wax laga soo dirayay saaxiibsan wax keenayay eeriyada oo wax la taaban karo oo soo galay waxa jira biyo telefoonkaanta biyaha telefoonkaantay wax aan ahayn oo la taaban karo oo la soo galay inaan jirin baan u cadeeyaa gudida abaaraha iyo dawladda taraad waxaan joognay waxaan la joognayaan wasiirka madaxtooyada la joog wuxuu leeyahay gudida abaaraha waa hadla waa idin marayaan wuuna waa loo sheegay waa sugeynay halkaanani waa loo diyaar garowday rag iyo dumarba sidii aanu goobtii u hogaynay baa barbarna ka mari inta laga marisayna waxa weeye bala saabku xigeenka caayimo weeye bal marka bala saabki maqan yahay kursigiisii uu isagu ku fadhiyo annaga bala saab noo yahay gudidii abaarahana barbar naga mariyey dee wacyaan loo taag waay annagu waxaanu ahayn cayn baanu ahayn oo dad danyara baanu markii horeba waxaan leeyahay gudida abaaraha xukuumadda golayaasha waxaanu ka codsanaynaa annagu waxaanu nahay og gobolka Saraar baanu ka tirsan weligeedba dulmi baan waanu iska aamusnay dulmi baanu qarsanayn haddeer xadhigay goosatay waxaanu leenahay ana la soo galay dadka way isku soo hayaamay waxa laga soo hayaamay Saraar soo waxa laga soo hayaa Cirgaab dad socon waayay kaga tagay waa tusayna wixii u baahda waa tus waxaanu leenahay xukuumadda iyo gudida abaaraha meesha halay maato saakana gudida abaaraha ee kormeerka ahaa galbeed bay naga dhaafeen cidda marisaynada way iska caddahay danta maanta halkan ma keentay aanu meesha u fadhino meeshan aanu fadhinaa waa magaalada oog magaalada oog waanu ku noolahay oo dee waanu joognaa dadka deegaanka abaanu nahay saxaafadda reer oog ma badna aad ugama hadlo saxaafadda maanta waxaa naga hadliyay waxaanu qaadan kari weynay culays abaar xun baa dhacday ummaddii oo dhan baa isku soo guurtay tiibar tii sool iyo tii sanaag iyo tii haruu joogi jirtaba way caydhoobeen daraato waxaan joognay caynaba wasiiradii dalka yimi waanu la hadalay waxaa dadka reer oo ka cawday gudidii abaaraha ugu jirtay reer oo ugu jirtay heer gobol bay ka cawdeen waxay yiraahdeen waxba nama soo gaaraan hana loo gooyay bay yiraahdeen odayaashii oo ka tegey oo gaar ahaan hana loo gooyay bay yiraahdeen codsigaa markay reer oo soo raaday soo dhiibteen wasiiradii wasiirkii madaxtooyada ayaan markaa la hadlaynay wasiirkii madaxtooyada wuxuu yidhi waa ku khasbantihiin heer gobol waxaa la idinka xumaa kumaa gobolka Saraar caawimadiinuna Saraar ayay soo maraysaa saaka waxay ahayd oo xalaytana loogu bishaareeyey in gudidii heer qaran ee abaaraha inay noo imanayso waan u diyaar garownay waan u bannaanbaxnay bannaankaan isu taagnay annagoo gudidii sugayna ayay gudidii abaaraha ee heer qaran oog soo gashay iyada oo magaalada aan soo gelin ayaa dibadda waxa isu taagay kaantaroolka waxa isu taagay barasaab ku xigeenka imanka kursigii barasaabka ku fadhiya Ibrahim Jaama markuu gudidii halkaa u duway ee wadada galbeedka naga dhaafiyey xagga badweyn naga dhaafiyey ayaanu telefoon kula hadalnay telefoonka waayay barasaabkii ku xigeenka wuxuu nagu yiri yaa idin geeyay meesha inaad tagtaan wuxuu yidhi qorshahan nooguma jir cid waleyba maqal bara saabki wuxuu nagu yidhi oo qorshahan nooguma jir waxaan su-aalayaa dowladda Soomaaliland marka
إن وسيركي مدحتوه ده وشلا إن يروح حكوا قسمتين عينا بقى ما أنت أنا برسال كحجين كي كرسي كوفة ده يقول نقول يروح قرشان لو ما شرتو بل دولة ده هاي سوى ديسة أو عدا قرشة أو شرتو يوم ماشى عقبنا يسوع وحن هلكن كعدين إن جودي ده هير قرن هير هير قبل إسرار إن أنا ما قرن سهرة عبت ما نقول جيني إن أنا يروح بعنا جن نجسو قارين تاهران وشجني aan waxaan u sheegney wasiirka madaxtooyada aan u sheegney jimcihii baan u sheegney imikana waxaan halkan baaq dheer u jeedinaynaa inaanay kuwaas nimatirin kuwa oo ka soconayaan inaanay nimatirin baaqaygaas wuxuu ku saabsan yahay diog baan u mahay digmadeeda wixii ma garanaysaa digmahaana digmahaana loogu soo guuyo waxaan halkan ka cadeynayaa digmada oo inay dibane ka tahay gudida abaaraha ee gobolka iyo maamulka gobolka waxan kale oo baaq u jeedinaya xukuumadda wixii ay u soo dhiibto gobolka saraar iyo gudida abaaraha ee gobolka saraar inaanay noqoseyn shaqanaana kulahay dibna u hoos tagin biyoodna soo gaadheena waxa jiray biyaha talisoomtan oo keenta oo meel walba gaadhay gudida abaaraha ee gobolka si bini aadanimo iyo si islaamnimo iyo si مثنى وحما بحيان سلبان المسعيد سلبان كيكو وراركا فوغانارا قحرتا استارتي في دقمدو قبل كسرار